شيخ عمرو بليه وجود بيه جرا وقام مغنا سفر عيا دب وصل لابتي مقالة جرا وهي سقون الشجين وشغل يسيش فدب وبلاون يسوع وريه هنا فارح محمد غليف يمني هيا وركان نوع بقاضية شفاد الشيخ عامر هو شفا كشقيسة دوينتا إشا جينكا سيحر كي حانونكا لا أيا مالنتا سبتدا ديبوغو هول بلاوي سجروا وي كدب عسي وغي ميد دادكي هوري وغوحرنا سي أوسي وطان قران سار كي هوري وغيه الجيران شفادان شيخ عامر شيخ محمد هو شيخ حارونتان قران سار كدوية أيا شيغي إن أي جيران حانونا بدن أو داوو آه قران كا runtiina dadku maanta wada xanuunsanyihi laakiin xanuunkooda ma garanayaan meesha uu ka jiro xanuunna fara badan oo dhaqtar loogu meereysanayo waxa jira maanta aan dhaqtar shaqul ku lahayn waxaanu aragnay dad walwaalan oo intaas oo sano xidhxidhnaa dhaqtaradu dawo neerfa iskala dhacayeen goortaan usbuuc quraanka saarnay aanu aragnay waxan jiman ka qayliyeen oo wixi waali jiman ay ahaayeen oo hadda dharkooda xidhay baa jira oo caafimaaday ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab nooga dhigay inay caafimaadaan marka waxaan ka hawlgelinayaa sabtada laga bilaabo insha Allah ta'ala magaalada Garoowe xaafada Hodan masjidka Abu Hurayra dhabarkiisa dariskiisa ayaan weeyaan goobtu marka insha Allah ta'ala laga faa'iideysto waxaan rajaynaynaa gelinka hore hadii rag iyo dumarba meesha la rabo inay yimaadaan gelinka hore haduu Allah idmo waxaan u shaqeynaynaa dumarka yaan u shaqeynaynaa galabti lafteeda inay wax ka helaan baan isku daynaa gabdhaha Janeska gelinka hore waaya iyo ardayda iskoolaadka dhigata wixii rag laakiin uu galabti un bay leeyihiin hadduu Alla idmo marka insha Allahu ta'ala habeen iyo maalin baan inaan shaqeyno baan isku dayna hadduu Ilaahay yiraahdo dadka xanuunsan iyo waxaan aan habeenka u shaqeyno hadduu Ilaahay yiraahdo marka ha laga faa'iideysto hala niyeysta Ilaahay kitaabkiisa hala aamino Ilaahay kitaabkiisa ha loo noqdo wanu nazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin rabbi ba subhanahu wa ta'ala quraanka kariimka ku leh soomaali inta faraha badan markay dhaqtarka quustaan oo meel kasta tagaan ba waxay yiraahdaan wadaadada hala inoo geeyo shifada aadaan marka taas inta la iska dhaafo quraanka kariimka wax uuna dawo ka ahayn ma jiro dad AIDS lagu sheegay oo caafimaad baan aragnay goorta dhowr iyo toban bari quraanka lagu akhrinayay dhaqtaraduna ay yiraahdaan waa cudurka waxaan maleeyaa maanta dhaqtaradu ay yiraahdaan dawo ma laha ayaa dhahan way ilaah subhanahu wa ta'ala uu caafiyay baan aragnay Cali Yuusuf oo kamid ahaa dadkii ku xirnaa shifada ayaa ka waramaya waxyaabihii uu arkay waqtiga uu shifada quraanka iska saari jireen isaga iyo xaaskiisa Sheikh Amiri waqti badan 4 sano ayaa gabadha xaasku iga xanuunsan aniga Cali Yuusuf ahaan waxaan geeyay meelo aad u badan culimada quraan saarka oo dhan sheekhaana u tagin wajigeey maanta way wada garanayaan sheekhkii la sheego waana u tagin waxa jira nin sheekh Maxamed oo Nairobi shifa ku leh sheekhaas maana inta kale mid markana uu yahay 3 jeer 4 jeer waan u tagin waxa la yimaanay sheekh Caamiri oo markaas qarna ka howlgalayay sheekh Caamiri dad baan u diray waxaan waa noo yimid garow ayuu noogu yimid garow markuu noogu yimid aniga iyo rakalo saaxiibada ay xasan isku xanuunsanayeen waan u keenay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala caafimaad ayuu noogu soo dhiibay gabdhii aad iyo aad iyo aad bay isu bedeleen hadaba is bedeleen Sheikh Caamiri boosaas ama waa nooga yaratay xoog maarta waa nooga xog roonaaday waanu ka daba tagnay waxa weey waanu soo barinay xagaa bixin anaga nala joogo halkan garow inuu soo dego muddo inuu garow uu joogo si gabdhaha muuminiinta ay xanuunsanaya Sheikh Caamiri uu quraan saaro oo anagu caafimaadka aanu dareenay dariskayaga iyo magaaladayada iyo ehelkayaga ay u dareemaan Bara Maxamed Khaliif Farax Yemeni warbaahinta SBC magaalada Garoowe